بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داود يال صاحب يال هلكن وجنال كينو كلنا يوتيوب نحر كوررك قد بدأ قوة وين عن داود يال صاحب يال إذا كوجس وقد بدنا نعبر مشرات كان إذا كوسا مقنا وحاكم نقنية بطلان أو دجال علوسي كصعدان حفيز كما تحتو يدا دولت قبلات كبوتلان وصعيدن اللقوة رري حالات دا سعيداني سيدا يتاي ايان داود يالكاشا كين دونا مدحين حسن شاق محمود يريز الوزارة حمزة عبد البرة او عيدا ما علو سيهو سيو قدر بوتران عيدا ما دا سيد دقال علو سيه كفوليين مدحتو يدا بمامول كبوتران فلاقين ايينو صاحب يال داود يالكو سمين دونا لما شايا داو عيال سوورين ايا isbitaaladii ay yaalaan oo ay jiifaan qaar ka tirsan masuuliyiinta Puntland hadaba saaxiibayaal xog culus ayaynu halkan ku kashifi doonaa sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa saciidani oo isaga bududdig u ah in xiriirka loo jaro dawladda federaalka Soomaaliya maamulada kale ayuu ka dhaadhicinaya balse intooda badan way ka diidayaan qaar kood ayaase ku feelmaya barnaamijkeena ayaa saaxib yaal ku gorfeyn doona arrimo xasaasi ah oo arinta taasi la xiriira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex qodob kala hadlay bilaynkeena barnaamijkeena ayaa ku gorfeyn doona daawade saaxib muqaalkan like saar seena share garay inagu soo biir subscribe ino saar channelka program balalka si durbadii bay ku soo gaaraan muqaalada ino halkaan idinku soo gudbino waa ku maasantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentigana aragtidaada Saliimka ay noogu reeb markaana daawad ee saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay markaana aynu ku bilaawno saciidani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa caqabad ku ah xiriirka dowladda iyo sidoo kaleba maamulada wixii ka dambeeya magacaabistii ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba dhismihii golihiisa wasiirada amaba golaha xukuumadda waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka gaabsaday hoggaanka maamulka Puntland kadib markii uu ku hungoobay in laga talagaliyo tallaabooyinkaasi saciidani ayaa rajo badan ka lahaa in uu saameyn ku yeesho dowladdii dhalatay bishii May ee sanadkan balse ma helin fursadii uu doonayay taas oo carro xoogan isaga ku beertay waqtigan wuxuu horkacayaa madaxda maamul goboleedyada isagoo ku dhiirigelinaya waqtigan xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada in markaasiba aad loo jaro madaxda kale ayuuna ka dhaadhicinaya waxaana uu ku dhaadhicinaya amaba u sheegaya in markaasiba xiriirka loo jaro dowladda federaalka Soomaaliya khamiistii wuxuu soo saaray qoraal uu uga soo horjeedo fulinta hindisaha shidaalka Soomaaliya isagoo ku tilmaamay mid loo maray hannaan qaldan oo aan dastuuri ahayn sababaha uu cuskaday waxaa ka mid ah in aanan lagala tashan dowlad goboleedyada xilli baarlamaanka Soomaaliya uu kala hore meel mariyay hindisaha shidaalka Deni ayaa sidoo kale dhawaan iska diiday in uu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay shir ku lahaayeen golaha wadatashiga qaran isagoo aaladda fogaan aragga Zoom uga qayb galay shirkaasi si kastaba haatee ma qarsoona in Deni aanu diyaar u ahayn xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wuxuuna taa beddelkeeda ku hoolan yahay in afarta sano ee soo socota mashquul lagu noqdo khilaaf iyo isfaham la'aan labada dhinac markaasiba soo kala dhexgalo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si aad ah ugu dadaalaya sidii uu ku sii wanaagsanaan lahaa uu ku sii jiri lahaa xiriirka maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba kan dowladda dhexe ee Soomaaliya maadaama uu xumaa xilligii uu xafiiska jooga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo saciidani ayaa laf dhuun gashay ku noqonaya madaxweynaha haatan talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra'iisul wasaarihiisa Xamza Cabdi Barre waxa uuna saciidani ka xanaaqsan yahay amaba uu ka carooday qaabkii aanan loogala tashan xilkii loo soo magacaabay Xamza Cabdi Barre ee ah ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kaleba magacaabidii lagu soo saaray
golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo na leeyahay eminka Xamse Cabdi Barre taas oo loogu wanqalay magaca dan qaran Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aad ah wax ugu hungoobaya in uu ka dhabay aragtidiisa siyaasadeed ee Soomaali heshiisa dunida heshiis la balse maamul goboleedyada ayaa arinta tan ka hor imaanaya maamul goboleedyada oo Xasan Sheekh aan la fulin qorshihiisa siyaasadeed ayaa markaasiba keeni karta ay leeyihiin falqayaasha in qorshahaasi uu fashilmo isla markaana laga soo qaado mid waxba kama jiraana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo haatan ku sugan gudaha waddanka Mareykanka ayaa waxa uu talooyin gelinaya qaabka uu ka yeelayo dowladan cusub ee uu isaga hoggaaminayo amaba uu leelinayo saraakiisha Mareykanka ayuu sidoo kale Xasan kala tashanaya qaabka loo abaari karo dagaalka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo dagaalyahanada Al-Shabaab dagaalkaasi oo iminka mid foolka fool ah oo dadka deegaanka xitaa ay u midoobeen oo ay garab ku siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa oo looga saari lahaa gudaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu wado ma yara waxaana haatan bal la soo wariyaa in dadaaladiisu uu sii laba jibaarayo sidoo kalena uu ku sii darayo dadaalo ka sii badan kuwii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba madaxweyne Saciidane waa ay isheystaan waxaana la leeyahay madaxweyne Saciidane waa in maxkamad lala tiigsado oo maxkamadi la soo istaajiyo maadaama uu markaasiba hortaagan yahay arrimaha muhiimka ah ee hor yaalla xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Garoobe ayaa waxaa ka taagan xiisadda siyaasadeed dhanka kale inuu abaarne oo ka dhalatay go'aankii uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Dane oo habeen hore kala diray golihii deegaanka ee Garoobe Axmed Saciid Muuse oo ahaa gudoomiyaha golaha la kala diray ayaa koor yimid talaabada uu qaaday madaxweyne Dane isaga oo ku tilmaamay mid sharci darro ah gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka magaalada Garoobe oo la hadlay BBC-da ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu meel uga dhacay sharaftiisa wuxuuna tilmaamay in uu qareen qabsan doono si uu maxkamad ula tiigsado madaxweyne Saciid Cabdillaahi Maxamed Dane Dane waxaa ku furan moojado siyaasadeed dhanka federaalka iyo sidoo kaleba dhanka maamulka uu isaga hoggaamiyo ee Puntland markaana saaxiibayaal daawadayaalayno isdul geenno Mareykanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex qodob waxa uu kala hadlay Antonio Blinken madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Washington kula kulmay Antonio Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo ay isla gorfeeyeen xiriirka labada dal iyo arrimaha ka taagan Soomaaliya Antonio Blinken ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay saddex qodob oo kala ah xasilinta Soomaaliya maamul wanaagga iyo xaaladda bini'aadamnimada waan ku faraxsanahay in aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmo Washington oo aan ka wada hadalnay xasilinta maamul wanaagga iyo xaaladda bini'aadamnimada ayuu yiri Antonio Blinken Blinken ayaa u sheegay Xasan Sheekh in Mareykanka ka go'an tahay in uu dadka Soomaaliyeed ka caawiyo ka hortaga argagixisada macluusha horumarinta dimuqraadiyadda iyo badbaadinta nolosha dadka oo qatar ku eeso kooxda Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay tan iyo Khamiistii dhowr mas'uul oo ka tirsan dowladda Mareykanka kuwaas oo ay ka mid yihiin la taliyaha amniga qaranka Biden iyo wasiirka difaaca oo la dagaalanka markaasiba Al-Shabaab ka wada hadleen Washington ayaa safka hore uga jirta dalalka Soomaaliya ka caawiya dhanka amniga la dagaalanka Al-Shabaab iyo dib u dhiska ciidamada iyadoo ay tababartay danab oo ah markaasiba udub firfircoon oo ka mid ah militariga Soomaaliya gudaha saaxiibayaal daawad yar oo inaga inta warkii aad kala socoteen channel-keenu ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka daawad saaxiibadii aan la joogtay ilaa dhamaadka muuqaalkan like share seena share gareen muuqaalkan oo subscribe ino saar channel-ka Faragam Baraalka
sidurbadii bay ku soo gaaraan muqaalada inoo halkan idin kugu soo gudbino oo ku maasan tahay daawashadaada iyo la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkan nakiisa kale nabadgelyo saaxiibayaal.